بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا وناسن دم باقيرتي ذا قيمة هي شرف تبدن إساتوس كهودة نقطة ونيسو كسر دودة برنامج كنا أه برنامج كسنة كعصب إلا بدكون يلي هي طبعا مركو ربا واحد الله هاي إلى هاي سنة كسنة كيسه نجو غرسيو بس بس إيه برواقو دم با إن جا يوم مدى مسلمين تاعه كنول دافع دونك برنامج كسنة كعصب أنا قلت لك اللي بدكون يلي هي طبعا واحد يدوكو هي كوحدة فندس بان ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya kooxdan fundis ban waawa wadaarka kartaan oo hareerahayga jooga ayaa hadii aan hal hal isukin baro oo idii soo diyaariyay sanadkan cusub heeso cusub lahamo cusub murti cusub iyo miro cusub oo iswata oo ay dhamaantoodba ugu talagaleen dadweynaha ku hadla afka Soomaaliga ee ku nool dhamaan badacalada adduunka inay ku marti sooraan sanadka cusub ayay idin ku baaqayaan inay halkan caawa idin ka soo gaarsiyaan bal markii horeba aan iskiin baro kooxda fundis ban aan ka bilaabo geesta midig aanu yeero Cabdi Abiib Ahmed waa musician waa heesa waa lahamiste hadii loo baahdana uu majaajilaynaya waa Cabdi Abiib Ahmed waa yahay waxa kale isaguna halkan fadhiya fanaan rug cadaaya oo kooxda fundis ban in badan ka halacsateen markay shaashadaha iyo masraxiyada kala duwan ay idin ka heesayaan waa kuma waa maxamuud maxamed royal waxaan anigu waqaano royal cade waxa ku xigta xidigta kooxda fundis ban waa yurub xamud maxamed oo yana baasha ka fadhida royal geestan kale hadii aan milicsado organadu waa badan yihiin baashan bidixna waxa iga xiga organistaha weyn waa kuma waa maxamed abdullahi diriye bulshawi oo hee fanaan heesaya musician lahamista intaba oo ay ku dhayihiin qaybaha kala duwan ee fanku sidii hore baan u soo sheegay wax kasta oo loo baahdana jeli kara geestan kale hadii aan milicsado waa nimco cilmi cali nimco habi iyo sanadko ah habi na yu yar halkaasna waxaan arkaynaa laba habi oo isku dhacay waa nimco habi iyo sanadko ah habi na yu yar xagan kale hadii aan u talaabo waa yusuf he abdirisaaq warsabe oo loo yaqaano yusuf besani waa yahay haddaba habeenkan caawa waxaan u malaynayaa inaan layga baahnayn hadal badan ee dadweynuhu ay u ooman yihiin maadaama ay tahay sanad cusub 2016 mar kale waxaan leeyahay ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo bash bash iyo barwaaqo hadal badan caawa oo kale halkan loogama baahna kooxda fundis ban ayaa idinku soo horgufi doonta heesaha kuwa kulul kuwa dabacsan iyo weliba hee kuwa carada baabiya allah anu yar hadaba cabdi abiib axmed oo halkan ka qaadi doona heestiisa koowaad iskuna kala bixin doona cabdi yare adiga ayaan ku sugeynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh dhammaanba ummadda islaamka meel walba joogaanba waxaan leeyahay sanad wanaagsan baan leeyahay dhammaan ummadda islaamka meel walba joogaan khaasatan inta af soomaali ku hadasho heeskan aan qaadi doono waxa sameeyay saaxiibkay kulay wariye kala kuma koobnay waa macal abwaan jilaa intaba uu yahay erayada sagaale laxanka iyo muusigadana iyo codkana waa aniga insha allah waxaan leeyahay sanad wanaagsan Thank you.
نستيح وليا أوهو
نستيح وليقا وقو ان ويهي احسان نبدي غفرو الله نحريس هي نستيح وليقا وقو وهقاق ايرو انتا كده قدبنا يستاسي معاني عبدي ابي بحمد وينوق هذا اي مكان انو قدبو بالقيستانيو محمود رويل ايو وحاو ينوخ ايها بين كان عاواه هدو هستلان تاليه ينوق هذا ايو ايها هدو متكلي كليبا اوطي انك قاد ايو انكو ورجي ميكروفونك محمود محمد رويل ان وما سنت عبد الله وحان سلام يا دمان ومد صوماليه ميل كستو يدوني ذكي تشوغان وحان لايه هستان دوناكسن هستان وهستلان تاليه وحقاد يعني كلي ولاش يورب ان اريد ايدو حسمي ابوان عاقلك وكم اذا ابوان انت انكو حدا فندس اللحن كوا معالين كيغا ان عبد ابيب احمد موسي قنوا معالمين تيدا محمد عبد الله ديرية ايو ان عبد ابيب وحان لايه هاي سند ونكس شغله يا هاي وحوق شو عيلا
jacaylkun adaqumani astee haddii laba qoys yag leesho ana qalinta ku duugay aad ayaa u mahadsantihiin markaad qosashaan farxaa waana sanad cusub in la qoslo oo la farxaana waa loo baahan yahay waayahay walaalku barnaamijkaasi idinka imanaya waa tifiga qaranka soomaaliland laantiisa ku leeyahay magaalada nairobi ee dalka kenya barnaamijka aynu ku guda jirnaana waa barnaamijkeennii sanadka cusub ee 2016 mar labaad wadayaashayda qiimaha badan ee hawada sida tooska noogala socda waxaanu leenahay ilaahay sanadkaa sanadkiisa innaga iyo inta islaamaba haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo waxaanu balaynayaa habeenkan caawaa horaan idiin idhi hadal badan looma baahna waxa loo baahan yahay hee heese badan aanu yeedho fanaanada nimce habi iyo habi nayer maxaad adiguna habeenkan caawaa aad ino haysaa nimco assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaara barwaaqo iyo bashbash waxaana idiin raacinayaa kulli aan caam waantu bikhayr waxaan kaloo salaamayaa waalidiintayda dal iyo dibadda ku kala nool gaar ahaan hooyaday oo ku nool magaalada hargeysa waxaan ugu talagalay hees la dhaho ka quuso qudhayda guurtay waxa sameeyey abwaan bili kurfe waxa la xameeyey cabdimudalib ciise saalax waxaana muusiga macaan tumaya musishinadeyda cabdi abiib cabdiraaxeeye bulshaawi gacan macaan Marka
يورغنستها محمد عبد الله الديري بلشاوي او اسمه كان انه ابو دياره الا عوا بلشاوي وحنا كل حجرنا يا ساعه لحميسي قارب موسيقى سميسي بلتي ادو غادو ديارسي سنه كاسبنا هي دويرها اد مقشيسيد اد بد ما تنتهي عبد الله عبد علي وريها تي في قرنك سومالان دلك كينيا وحنا من هلكن كسلاميا ومن أمد الصومالية وحن سيقارو سلامة يا أمد الرير صوماليلان وحن قارو سلامة يا أكالي دمان بهوين تفانكا يسوغان تفنانين تو ملك استهدوية كتشوغانات بانو سلامة يا وحن سلامة يا والدكي عرور تايدا انت حتى كيما دو عبد الله ورمتايو هيسو آنو تنني أما نوح كثمين أما نوح كل حمين وانو آن قاديني وعوالك اللي قادي إمي كوحان قادو دونا دالا كاديغو هاس عن برنامج كيقيب كاليو هاس تاوحا ليلا دا إيقابانو وحا سميي أبوان بيلي كورفي وآقو دوميا كوحنا فرن إسبان وآن سلاما يا إساقنا اللحن كونا وانيقا ميوزيك كونا وانيقا يا أستاذ عبد أبي أحمد موسيقى
sambaska caashaqay baday kaalayga baano wali waxay ku guda jirnaa barnaamijkii sanadka cusub ee 2016 halka kala socotaana waa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland xaruntiisa
magaalada Nairobi mar labaad waxaan leeyahay dadweynaha iyaga qiimaha iyo qayaha badan ee hawada sida tooskan nooga daawanaya maadaama ay tahay sanad cusub sanadkan 2016 ka hanaga daalina waxaan idin hayaa sidan horeba idinku sheegay jawaan dhan oo heeso cusub ah aanu yoro fanaanka kale ee baasha bidix waa Yusuf Besani oo habeenkan caawaya isaguna hees cusub iyo sanadka cusub Yusuf Besani oo cusub oo odi naga soo qaadi doono aad baan maasantahay walaalkay Cabdullaahi waxaan halkan ka salaamayaa anigoo ka faa'iideysanayo Happy New Year ka 2016 marka ugu horeeyso dhamaan ummada Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku hadasho waan salaamayaa marka xigta familkayga aad ku jeclahay ayikana waan salaamayaa heesta caawado waxaan lahaa miyaan hadalkeedba waayay ereyada waxaa iska leh abwaanka aan jeclahay oo ka tirsan kooxda Fundis Band abwaan Cabdirashiid caaqilka dhaga jilic laxanka waxaa iska leh alustaad Jinne Shumi muusigana waa ustaadyadeed aan jeclahay Cabdi Abiib Axmed Cabdiyare Maxamed Cabdullaahi Diiriye Bulshaawi Amigo, y esto.
guda jirnaa barnaamijkii sanadka cusub ee 2018 halka kala socotaana waa TV-ga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xaruntiisa magaalada Nairobi mar labaad aanu yeero fanaanada Yurub iyo heesteeda labaad ee halkan caawaa ugu talagashay inay dowladaha farxadda sanadka cusub kula waqti qaadato waxaan yiraahdaa leeyahay sanad wanaagsan waxaan baqaad lahaa heesa kale tahay laakiin hadda waxa uu horyaal laba hees uu Cabdullaahi sameeyay salaxankii waxa dhan isaga iskale musishinadana waxa ay tahay musishinadeeda Cabdi Abiib iyo Bulshaawi heesta magaceeda waxa yiraahdaa Lubi
ويهي واني عاوي دي شغي هسو واسع عصب لحمد واللحم عصب سند كنا هي واسند عصب ويستبس عدان عصو اذي كده ما نميان فنان انتو فندس بان اذي كما داليان اذي كنا هي عراتيب ايه ديمضا هنگ دالينا الو ديبو عبد ابيب احمد هس كان انقاد دونم كوحة سميي قدوميا كوحة هس كان مرات تليل هذا لحن كوانيقا موسكينا وانيقيا صاحبك بلشاوي
ano manta kugu xardho waxaan maal heli karana nafyahay kugu miisay adii kugu xardho waxaan maal heli karana nafyahay kugu miisay adii hataa ma jaraha ka gacan muftaaxii noloshaastay hataa ma jaraha ka gacan مفتاحي نور الشاستي مراتب وانكو مريو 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 بحر بعض وانا غدي حتى مجرهك قعني مفتاحي نور الشاستي أبواب مجراك القعر مفتاحي نور الشاستي مرات موال القوم مريو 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 بحر بعض ولا غبي mama oreba akhi ilay masubtaba hawe waha meherkede khide misan kafule kuchiro waha meherkede khide misan kafule kuchiro Koreba akhari Ilay masuktaba hawe Waha meherki dharida Misan kafude kuchir Oi oon Waha meherki dharida Misan kafude kuchir waye fari kama qodna barnaamijka ay lagu talagalay sanadkeena cusub gees kasto waa ka joogtaan dacalada adduunka waxaanu dileenahay sanad wanaagsan farxad wanaagsan ilaahay sanadka sanadkiisa ay ku gaarsiiyo bash bash iyo barwaaqo aanu yeero mar labaad maxamuud maxamed royal oo aan idii kala baxo santa abdullahi mar labaad waxaan leeyahay sanad wanaagsan waxaan dhamaan salaamaya shaqaalaha TV-ga Soomaaliland oo adigu u horeeyso ee kaameramaanada xaruntiisa Nairobi iyo meel kasto daafa dunida ka joogo waxaan leeyahay ayagana sanad wanaagsan heestan waxa la yiraahdaa jigjiga ereyadeeda waxa iska leh gudoomiyahayga aan jeclahay Abwaan Bilig Hurfe laxanku waa macalinkeyga Cabdi Abiib Axmed muusiguna macalimiinteeda Fandisbaan Maxamed Cabdullaahi Diiri Bulshaawi Cabdi Abiib Axmed Cabdiraaxe waxaan leeyahay وينو تشيكتشيكا
soga nimaan mulani yahay bintii ugu dambeysay ee barnaamijkeena sanadka cusub ee xiritaanka maadaama aanu caawood ku soo dhex jirnay mawjad dhan oo heesa ah kuwa calaacala kuwa dabacsan kuwa kulul kuwa la soo guurayo kuwa la kala guurayo iyo qaar waliba sanadka cusub lagu soo dhaweynayo heesta gabagabada waxa ino haya alistad abdi habib ahmed fanaan la xamiiste organiste dhinaciisa mikrofoonka maadaama waxa soo dhaweyn isku darsaday أرجوك بيو. هاس كنا قاعد تونو. وحسمي صاحبك يا عبد الله. هاس كنا حنو قاعد يا. حاشي ديدا مرود ديدا. يورب حامد. وين لقي سابون.
barnaamijka ku xulaynay
tifiga qaranka Soomaaliland xaruntiisa magaalada Nairobi ay marti u ahaayeen kooxda Fundisban oo maqan yahay gudoomiyihii kooxda ahna abwaan bilig hurfe oo uu joogo gudoomiyaha kooxeyinkii waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha kooxeyinka kooxda suu laba heeray halkan uga yiraahdo tifiga maxamed abdullahi diriye bulshaawi hay'ad dad maasanta abdullahi abdali kulay abdullahi wariyo un dadku inta badan uu maraa u yaqaanaane heesi caawa halka laga qaadayay een intooda badan abdullahi isaga een sameeyay een qaarna laxanka ku daray ee wad maasantahay horta gudoomiyaha kooxda waxa la yiraahdaa magaceeda Fundisban ee waxa uu gudoomiyaa abwaankii imikaanu sheegayna abwaan bilig hurfe oo isugu caawayna ga maqan een sidoo kale maamulka kooxda waxa ka mid ah macallinka weyn ustaad Cabdiabiid Axmed oo inala joogay oo sharaf ay noo tahay inuu nagala mid noqdo kooxdani waxay u taagan tahay saraw qaadista iyo dhiirigelinta fanka Soomaaliyeed waxay u furan tahay cid kasta oo dhalinyaro ah oo fanka jecel ama murtimaala oo jecel inay la soo xidhiidho ama inay ka qayb noqoto ama wax laga taageero horta kooxdu way soo dhaweynaysaa way furan tahay marka kooxdu waa kooxdiini sidaa ula socda aad iyo aad maasan tahay bulshaawi iyo kooxdan habeenkan cawaatifiga qaranka Soomaaliland martida ahayd ee Fundisban ee gudoomiyaha kooxanka aad u tahay waan idin hambalyeynayaa ilaahay sanadka sanadkiisa aan u gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo daawadayaasheeda qiimaha iyo sarfta badan ee toska hawada nooga daawanaya noogala socday tacallada adduunka tifiga qaranka Soomaaliland habeenkiinan sanadka cusub waxaanu idin leenahay ilaahay sanadka sanadkiisa aad ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo intaasii waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena sanadka cusub oo idinka imanayay xarunta TV-ga qaranka Soomaaliland oo ku leeyahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya barnaamijkan oo igala qayb qaadanayeen kooxda Fundisban habeenkana caawana ay halkaasii heesaad ka soo gaarsiinayeen ayaa dhinaca kamaradnimada waa Xasan Xamari iyo geesta kale Cabdi Fataax Jante barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay halkana idin ka soo tabinayay anigoo Cabdullaahi Cabdicaliya daawadayaal waxaan leeyahay sidaa iyo daawasho wacan sanad wacan oo xiiso badan